kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka astaan tv oo toddobaad kasta aad daawataan barnaamijka inta badan waxaan kaga hadalnaa mowduucyo aan is leenahay waxa ay nafci u leeyihiin amaba ay u wanaagsan yihiin bulshada annagoo mar walba kusoo qaadana xanuunada aan is leenahay waxa ay saameyn ku leeyihiin guud ahaan caalamka iyo soomaalidaba toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa amaba aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa waa xanuunka loo yaqaano asmada afka qalaad soomaaliga walow ay deegaanadu kala duwan yihiin laakiin somalilandna aada loogaga yaqaano xiiqda xanuunkaasi waxa uu yahay xagga uu ku dhaco sida uu qofka ka yeelo ma dilaaba ma laga bogsadaa dadka ma kala qaadaan uma yihiin xanuunada la kala qaado xaggee buu ku badan yahay xanuunkaasi ayaan doonaynaa in aan ka hadalno waxaa barnaamijka marti iigu ah oon aada ugu mahad celinayaa doctor khaalid sheekh cabdilaahi oo kamid ah dhakhaatiirta somalilan barnaamijka ayaan gudagali doonaa kusoo dhawo doctore barnaamijka caafimaadka astaan tv waan ku dhowahay walaal shaafici aada baan ugu dhowahay waad mahadsantahay adiga mudan waxaan ka hadlaynaa amaba aan maanta barnaamijka ka hadli doonaa xiiqda iyo waxay tahay bal si dadku marka hore u fahmaan xiiqdu maxay tahay xaggeese ku dhacdaa waad mahadsantahay walaal xanuunka xiiqda loo yaqaano oo afka qalaad lagu dhahda asma sidaad ka dhawaajisay deegaanadeena soomaaliduna ay ku kala duwan yihiin xagga magac bixinta meelaha qaar dadka qaar ay u yaqaanaan naqas dadka qaar ay u yaqaanaan neef waxa weeyaan xanuun sida aynu dareemi karno magaciisaba ku dhaca sambabka iyo waxa weeyaan intaa hawo mareenka ama neef mareenka xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuunada muddada dheer jiitama ee loo yaqaano chronic diseaseska ama yacni qofka muddo dheer inuu haya ay macquul tahay xanuunkani waxaa la yidhaahdaa waa xanuun qofka marmar qabta laakiin aan mar walba qofka si joogta ayna calaamadiisu u haynin marka markay qofka calaamadiisu qabtaan calaamadiisa waxaa ka mid a qufac waxaa ka mid a laabta culays uu ka dareemaya waxaa ka mid a neefta oo dhibaysa calaamadahaasi waxaa dhaha mararka qaar iskood bay u bogsadaan mararka qaar mararna waxay u baahdaan in qofka dawo loo siiyo si ay uga go-aan xanuunkani haddaan ka hadla adduunka siduu saameynta uu ku leeyahay ama adduunka siduu ku yahay asal ahaan waxa la odhan jiray ama waxay leeyihiin wuxuu ku badnaan jiray uu ku badan yahay wadamada warshadaha leh ee horumaray developed countrieska wadamada la yidhahdo iminka laakiin waxay leeyihin wuxuu kusoo badanayaa wadamada soo koreeya aynu inagu ka mid nahay sababaha kusoo badanayana waxa weyaan bay leeyihin magaalowga oo ku badanaya yacni warshadihii iyo waxyaabihii oo kusoo badanaya marka xanuunkani haddii sidoo kale la eego bal dadka saameynta uu ku leeyahay waxaa la yidhahdaa ilaa wuxuu hayaa dadka adduunka ku nool 3 milyan oo qof ayaa la nool 300 milyan oo qof baa la nool baa la yidhahdaa xanuunkani 300 milyan 300 milyan waxaa la yidhahdaa wuxuu marka laysku barbardhigaya rag iyo dumar waxaa la yidhahdaa dumarka ayuu ku badan yahay marka 40 jir iyo wixii ka dambeeya laakiin da-da la yar yahay wuxuu ku badan yahay baa la yidhahdaa caruurta ragga ayuu ku badan yahay raggu ku badan yahay marka markay soo gaadhaan 15 jir way sinmaan baa la yidhaha rag iyo dumarka sida uu hayaa wixii 40 jir marka la gaadhana waxa uu ku bataa dumarka ayaabu ku badan yahay xanuunkani da walba uu bilaabmi karaa laakiin sida badan badanaa wuxuu bilaabmaa caruurnimo ayuu bilaabmaa weliba da-da ugu badan u bilaabmaa waxa la yidhahdaa waxa weeyaan 3 jir marka xanuunkani guud ahaan waa noocaas ok waad mahadsan tahay inta badan xanuunadu kuwaba waxbaa keena kagaar waxaa keena virus baa keena kuwa kale waxaa keena bacteria baa keenta xanuunkan maxaa isaga jirka soo geliya marka uga hore excellent waa su-aal fiican xanuunkani waxa weeyaan waxa la yidhaha wuxuu kamid yahay xanuunada loo yaqaano xanuunada aan faafin yacni xanuunada aanay jeermisku keenin oo aan la kala qaadin waa xanuunada aan la kala qaadin marka xanuunkani exactly ama wax toos looma yaqaano waxa keena waxaa lala xidhiyaa baa la yidhaahdaa isutaga waxyaabo qofka jidhkiisa ku jira oo ay ka mid yihiin hidde-sideyaashiisoo kale ama jiiniskiisa iyo waxyaabo deegaanka uu qofka ku nool yahay kaga imanaya labadaasoo iskaashaday ayaa la yidhaha waa waxa ugu badan ee xanuunkani keena marka waxyaabaha lala xidhiidhiyo waxa ugu horeeya allergiga ama xasaasiyadda waxaa la yidhahdaa 80% wax ku dhow dadka xiiqda leh waa dad xasaasiyad leh oo yacni u nugul inay waxyaabahan environment-ka deegaanka jooga ay ku keenaan jirkooga ay ka abuuraan caabuq oo ay ku kiciyaan xasaasiyad waxyaabaha la sheego waxa ka mid a xasaasiyadda marka laga hadlayo dadka xiiqda le baa la yidhaha 80% ka midi waxay leeyihin xasaasiyad kaloo jirka ah tusaale ahaan oo kale sanboor tusaale ahaan oo kale xasaasiyadda maqaarka ku dhacda ayay leeyihiin
ayaa kale la xiriiray wax kamid sida aanu sheegnay ee keena xanuunkan keeni kara ama sabab u noqon kara jiiniska qofka hiddesideyaashiisa qofka oo waxa la yiraahdaa xanuunkan wuxuu kamid yahay xanuunada la kala dhaxlo lama kala qaado laakiin waa la kala dhaxla marka tusaale ahaan kulli qofka haddii ilmaha yar hooyadii leedahay ama aabihii leeyahay waxa macquula inuu isaguna noqdo ilmo aha xiiq leh waxyaabaha keeni kara ee lala xiriiriyo waxaa kamid a sidoo kale cayilnaanta obesityga ama cayil ha cayilnaantu wax waxyaabaha keenaba kamid ta baa la yidhahdaa waxaa keeni kara waxaa kamida baa la yidhahdaa cuntooyinka qaar marka cuntooyinka fitaminada ku yaryihiin sida vitamin a-ga vitamin c-ga oo loo yaqaano waxa weyaan waa antioxidants cuntooyinka afka qalaad waxa lagu dhahaa antioxidant cuntooyinkaas oo kale cuntooyinka ay fitaminadaasi cuntooyinka ay ku yaryihiin way keeni karaan vitamin d-ga oo kale cuntooyinka ku yaryahay waxaa la yidhahdaa sabab buu u noqon karaa inuu hadhow qofku marka weynaado xiiq yeesho waxyaabaha lala xiriiriya in xiiqda keeni karaan waxaa kamid a ee aan jecelnay weliba in dadka u baraarujino ilmaha yari waqtiga uu yaryahay oo aan naaska muddo badan la siinin naasnuujinta aan waqti dheer loo sameyn haddii waxaa yidhaha short time in breastfeedingka la sameeyo ama naasnuujinta la sameeyo waqti yaroo kooban waxay u gelin kartaa ilmaha halis inuu hadhow yeesho xiiq waxay ilmaha halis u gelin karaa hadhow inuu yeesho xiiq hadduu ilmuhu ku dhasho miisaan aada u yar haddii uu ilmuhu ku dhasho da-diisa da-dii uu ku dhalan lahaa da aada uga yar tusaale ahaan oo kale yacni hadduu ku dhasho 7 bilood ama 6 bilood iyo waxoogaa hadduu ku dhasho yacni aanu gaarin sidkiisii 9 bilood aanu gaarin waa waxyaabaha u nugleyn kara qofku inuu yeesho kuwaasi waxyaabaha lala xiriiriyay inay u nugleyn karaan qofka inuu xiiq u yeelan karo waad mahadsantahay doctor xanuunadu inta badan calaamadahoodu way isshabahaan qaar badan oo kamid a xanuunada uu isagu gaarka u leeyahay maxaa kamid a xanuunkani calaamadaha ugu badan uleeyahy waxaa kamid a qofka sidaynu sheegnay markii hore waxa weyaan xanuunkani horta wuxuu dhacaa si attakisa qofka yacni mar qabanaya qofku inta waxa la yidhahdaa aanu xanuunkani haynin yacni ku taagnin nabarkiisu qofku wuxuu la mid yahay dadka kale caadiga laakiin marka uu la kulmo wax kicinaya xanuunkani oo always xanuunkani wuxuu caan ku yahay badanaa waxa jira waxa la yidhahdo triger wax qofka ku kicinaya ay kamid tahay waxyaabahan deegaanka jooga hadday dhas tahay haddii ay tahay geedaha qaar yacni ubaxyada oo kale urtooda hadday tahay qiiqa iyo waxyaabahan magaalada ka jira haddii ay tahay sigaarka smokingka qiiqiisa oo kale sigaarka aad baa loola xidhiidhiyaa marka qofku markii uu la kulmo hadday tahay exercise qofka jimicsi uu sameeyey haddii ay tahay dawooyinka qaar oo dawada asbriinta dawada la yidhahdo kale dawooyinka qaar wadnaha loo qaata baa lala xidhiidhiyaa qofku markaa waxyaabaha ku kicinaya qofku u bandhigmo ayaabaa wuxuu yeelanayaa calaamado marka calaamaduhu yeelanaya waxaa kamid a ku qufac qufac buu yeelanaya fara badan wuxuu yeelanaya qofka naqaskii oo dhibaya oo aanu hawadiis kasoo saari karin wuxuu yeelanaya laabtii oo culayska dareemayo wuxuu yeelanayaa cod foodi oo kale la moodo oo laga maqlayo shanqad laabtiisa laga maqlayo oo qofkii qiiqda haya oo dibaddaba laga maqlayo ayuu yeelanaya wuxuu yeelanaya qofkiiyo aada dareemaysa in yacni neeftu dhibaysa oo yacni wadna garaacisii farabatay dhidid yeeshay muruqo murqihii isticmaalaya jirkiisa sida murqihii qoorta murqihii intan sambabada iyo u dhowaa isticmaalaya oo xoog doonaya inuu hawada iskaga soo saaro ayaa la arkaa calaamadahaasaa lagu arka waa mahadsan tahay imika dunyadao dhan cimiladu way isbabedeleysaa marba sibay noqoneysaa dad kala nool imikaoo kalena xilli qaboobaaba lagu jiraa dhibaato intee leeg baa kasoo gaadha dad kala nool xiliyada qabooya excellent waa su-aal aad u fiican sidaynu sheegnay xanuunkani waxa weyaan waa xanuun leh waxyaaba kiciya waxyaabaha kiciya ee qofka dadka ku kiciya waxaa kamid a cold weatherka cimilada qabow cimilada qabow waxay kamid tahay waxyaabaha xiiqda kiciya sidoo kale waxyaabaha xiiqda kiciya waxaa kamid a infectioniska ama caabuqyada ku dhaca hawomareenka sare sida durayga sida qanjax xanuunka xanuunada infectioniska noocaasina waxay fara badan yihiin sidaynu naqaano waqtiyada qaboobaha marka kuwaas iyo sidoo kale waqtigii qaboobahoo kicinaya awgeed labadaba awgood waqtiga qaboobaha dadka xiiqda leh wala dhibtoodaan xiiqda yacni calaamadaheega wala dhibtoodaan marka waqtigan oo kale yaa taladaynu ka siinayna dadka waxa weyaan in qofku uu qabowga yacni bal sida uu afford garayn karo oo iskaga ilaaliyo waa mahadsan tahay xanuunadu kolley way kala duwan yihiin oo kuwa waa laga bogsadaa kuwa kale inta badan oo xanuuno badan aynu garanayn lagama bogsado waa chronical disease-ka kuwa la yidhaahda iyadu xanuunadee bay kamid tahay xiiqdu waxay kamid tahay
xanuunada aan bogsid badan lahayn. Oo inkastoo dadka qaar ay ka tagtaa jireen oo xiiqda waxa la yiraahdo laba nooc weeyaan, mid waa ta xasaasiyadda la xiriirta oo inta badana, midna waxa weeyaan mid aan xasaasiyadda la xiriirin oo 110%. Ta xasaasiyadda la xiriirta sidaan u sheegnay waxay bilaabantaa badanaa waqtiga caruurnimo. Marka waxa la arkay baa la yiraahdaa markii la eegay la daba galay dad xiiq lahaa waqtigoodii caruurnimo, in qaar ka mid ah markii ay qaan gaareen ay weynaadeen calaamadihii ay ka tageen oo ay xiiqdii kaba bogsadeen ka fiicnaadeen. Inkastoo ay la filayo ama ay dhici karto inay kusoo noqoto marka ay weynaadaan 40 sano gaadhaan oo kale kusoo noqoto. Doctore, xanuunada dawooyinkooda kala duwan yihiin, xanuunkan dawadiisu maxay tahay? Ma qaliin baa, ma dawo si qofka u socota, maadaama xanuunku inta badan ay u badan yihiin xanuun lala noolaado chronica? Waxaa la yidhaahdaa sida aynu sheegnay waxa weeyaan waa wax qofka dawada aynu siinayna aanay ahayn dawo ka kaxaynaysa xanuunkiio oo bogsiinaysa ama u keenaysa inuu ka bogsado. Laakiin dawooyinka la siiya waxa weeyaan dawooyin ka kontrolaya xanuunka. Marka dawooyinkiisa waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Qaar waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa qaar loogu talagalay inay ka gooyaan qofka markay calaamaduhu hayaan, oo waxaa la isticmaalaa badanaa dawo la buufiyo oo inhaler baa la yiraahdaa, yacni laga qaata sanka oo afka lagu buufiyo. Marka kuwaasa dawada horta ugu badan ee rasmiga loo isticmaalo waa kuwaas. Marka qaar waa kuwaas reliever-ka oo qofka ka jara waqtiga ay hayso xiiqdu ku kacsan tahay, iyagoo kuwa lamid ah oo la buufinaya oo kaleba iyaguna sidoo kale loo isticmaalaa dadka oo ay ku xidhan tahay kolbo qofka heerka xanuunkiisu uu yahay. Kuwa kale marka waxay sameeyaan iyagu waxay ka hortagaan inay ku kacdo xiiqdu, waxay kontrolaysaa calaamadaha iyo xanuunka xiiqda ay kontrolaysaa, marka waxay ka ilaalinaysaa inay ka hortago. Marka taa dawo aan ahayn tan qofka naqaska ka jaraysaba ku jirto oo dawooyin steroids la yiraahdo ayaa ku jira. Marka dawooyinkaasi xanuunkani si guud ahaan wuxuu ka kooban yahay qeyb caabuq in ay sameynayaan hawomareenadii, iyo qeyb ah inay hawomareenka dhuumihii yaryaraa ay yaryaraanayaan. Marka dawadan ka jaraysa qofka naqasku dhuumaha yaryar bay furaysaa. Tan kale ee kontrolaysa aanu leenahay waxay ka hortagaysaa inuu dib u yeeshaana caabuqay yareynaysa meesha ka saaraysa. Daweynta waxaa kaloo muhiima, aada u muhiima qofka inuu iska ilaaliyo ama yacni uu ka fogaado laga ilaaliyo waxyaabaha kicinaya xiiqda qofka ku kicinaya, da wixii laga fogaan karo. Marka marar badan iminka adduunka waxay leeyihin wax unfortunate oo aan nasiib darro ah inaan qofkii 100% aan laga fogeyn karin wixii xiiqda ku kicinaya, waayo waxyaabaha ugu badan xiiqda kiciya waxa la yidhahdaa wax weyn waxyaaba gurigiiba laga helay sida daska, waxyaabaha xayawaanada yaryar inala nool, dadka qaar shaqooyinka dadka shaqeeyo kale wixii ay ka shaqeynayaan baa kucinaya, sida dadka laababka baadhada ka shaqeeyo kale waxba ay baadhayaan baa ku kiciya, dadka roodhida oo kale meelaha roodhida lagu sameeyo kale moofooyinka iyo warshadaha ka shaqeeya daqiiqda dadka qaar ku kicinaysa, dadka qaar shaqooyinka warshadaha iyo waxa ka shaqeynaya waxaasaa ku kicinaya, dadka qaar cuntooyinka inkastoo la yidhaahdo xasaasiyad xiiqda ma kiciyaan oo wax weyn evidence saxa ama yacni caddayn saxa looma hayo inay xiiqda kiciyaan inay sababaan marka hore mooyaane. Marka 100% maadaama laga fogaan karaynin, haddana wixii laga fogaan karo oo ay ka mid tahay sigaarka oo kale. Sigaarka oo kale waxaa la yidhahdaa waa in qofkii cabayeynada hadduu isagu la iska daayo, ilmihii yaraayo kaloo lahaayo, ilmihii yaraayo lahaayo kalena yacni waalidka hadduu guriga ku cabo uu ka fogeeyo yacni aanu ku isticmaalin guriga. Marka qofka sigaarkaas oo kale inuu qof ka fogaado. Sidoo kale waxyaabaha kiciya badan sidaan sheegnay waxaa ka mid ah infectioniska ku dhaca hawomareenka sare sida durayga iyo marka kuwaasoo kalena adduunka wax la bixiyaa talaal. Influenza fayrasada keena ka mid a influenza vaccine baa qofka la siiyaa talaalka influenzaha si sanadla ah. Marka inagoo kale halkeena waxaan filayaa inaan lama isticmaalo. Waa iyo dadka inta ugu badan xanuunkaas inuu ku dhaco u nuguleen, ma caruurta, ma dumarka, waa dadka caynkeeya? Waxa weeyaan Shaafici, su-aal wanaagsan. Waxa u nugul sidaynu sheegnay guud ahaan qofka u nugul waxa weeyaan qofka kow jiin ahaan genetically u nugul yacni hiddesideyaashiisa uu ku jira xanuunkani, su-aal ahaan oo kale yacni waalidkii ay lahaayeen ama waalidkiisa waalidkii dhalay ay lahaayeen isagu hiddesideyaashiisa uu ku jiro yacni inuu qofku u nuglaado xanuunkan. Waxaa kaloo u nugul xanuunkan inuu yeesho qofka xasaasiyadda leh, xasaasiyadda ama maqaarka ha lahaado ama sanboorka ha lahaado, allergiga leh.
dadyooga noocaas waa u nugul. Waxa u nugul sideen markii horeba sheegnay qofka cayilan. Waxa u nugul caruurtii aynu ka soo hadalnay ilmaha miisaankiisu yar yahay, ilmaha aan naaska muddo badan la siinin. Waxa u nugul qofka fadhiya waa la yidhahdaa in activity qofka aan shaqaynayn in yani fadhiya ayaa u nugul. Dadyooga noocaas waa u nugul. Waxa u nugul oo kale waxa la yidhahdaa caruurta ilmaha yar haddii uu ku dhaco waa la yidhahdaa sanadka koowaad ee noloshiisa. Virus loo yaqaano respiratory syncytial virus oo kamid fayrasada hawo mareenka sare ku keena xanuunada hadduu ku dhaco isaga laftirkiisa waxa uu u nugleyn karaa qofku inuu yeesho hadhow xiiq yeesho. Waatahay qofka maadaama xiiqdu ay neefta inta badan habdhiska neef mareenka ay ku dhacayso qofka ma meel baa xanuunaysa mise naqaska unbaa ku dhegay oo adkaynay siday u dhacayso? Qaabkay u dhacdaa waxa weeyaan qofku qofkii xanuunkani u nuglaa marka uu la kulmo ama uu u bandhigmo wax xasaasiyadii ku kicinaya. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaadnay iminka qabowga oo kale uu qabow maro uu hawo qabow oo dry ah ay qabow ay gasho hawo mareenkiisii waxay sameynaysaa inay qalayl ku keento hawo mareenkii yaryaraa ay qalayl ku sameyso. Qalaylkaasi wuxuu keenaya waxa laga yaabaa inuu caariyo baa la yidhaahdaa unugyo difaac oo meesha ku kaydsan. Yacni hawo mareenka yari wuxuu ka kooban yahay qeyb muruqa iyo wuxuu ka kooban yahay qeyb xuub yaroo saraa iyo wuxuu ka kooban yahay unugyo difaac oo ku yaala eriyada meesha ku yaala. Marka unugyada difaaca ayaa la carinaya baa la yidhaahdaa mast cells unugyo loo yaqaano waxay soo deynayaan waxyaabihii ku kaydsanaa iyaga. Dabeetaasi waxay keenaysaa inay meeshii hawo mareenka yaraa uu yaraado. Hawo mareenkaasi marka uu yaraado sidoo kale caabuq baa ka samaysmaya. Caabuqana calaamadiisa waxaa kamid a inay meeshu barar samayso. Bararka ay samaysay iyo muruqii oo ururay muruqii uu hawo mareenka yari lahaa oo markaa labadaasoo iskaashaday waxay keenayaan in hawo mareenka uu yaraado. Yaraanshiyahaasi wuxuu keenayaa qofku inay hawadii dhibto qaadashadeedii. Marka markuu qofku hawada qaadanayo ee hore wuxuu xoog buu neefsaday dabeetaa waxaa laga yaabaa inay yar kala baxaan oo hawadii qaadan karo. Laakiin dhibka ugu badan wuxuu dhacayaa markuu hawada soo saaray qofka dabeetaa hawadii buu soo saari kari waayey. Marka culays wuxuu dareemayaa in qofka aan hawadii soo saari karin. Waxyaabahan meesha yimid ee aynu sheegaynay caabuqani qufac bay sameynayaan meesha in qofku qufac badan sameeyo. Qofkii wuxuu dareemayaa culays laabta ka saaran ayuu dareemayaa. Dee hawada dhibaysaana waxay ku sameynaysaa qofkii inuu yacni dhidid yeesho oo calaamada noocaas yeesho. xanuunka kale xanuunada dilaa iyo isugu jira xanuunkani muu yahay xanuun dilaa oo qofka aakhirka dilay? Xanuunkan asmada waxa la yidhaahdaa waxa weeyaan actually dadka u dila ku mid yahay xanuunada dila waayo waxay leeyihiin imika WHO oo kale study ay sameeyeen ama cilmi baadhis ay sameeyeen 2019-kii waxay dhahdeen sanadkaasoo keliya waxa uu dilay 461,000 oo qof ayaa xiiq u dhintay. Marka wuxuu ka mid yahay xanuunada dadka dila. Laakiin waxa laga hortegi karaa qofka inaanu yacni aanu ku keenin xaalad noocaas ah. Waxa laga hortegi karaa ama fariinta message-ka aanu direynay aanu dadka u sheegaynay laga hortegi karaa waxa ah inaanu yacni heer ka gaarin waxa qofku inuu dhakhtarkiisa la xiriiro oo mar walba heerka uu xanuunkani taagan yahay dawadiisa qaato. Oo badanaa dadku waxay qaataan ay yaqaanaan dadka xiiqda leh ay aadna u isticmaalaan dawada yare buufinta ee ka jaraysa. Marka taa waxaa loo isticmaalaa qofka marka xanuunkiisu aadka u fudud yahay ee wiigii uu qabanayo hal maalin ama bishii ay ku kacaysay hal habeen ayaa loo isticmaalaa. Wixii intaa ka badan haddii bishii ay laba habeen qabanaysa ama wiigii ay laba maalmood oo kamid a qabanayso wixii intaa ah iyo wixii ka badaniba waxay u baahanayaan dawo controller ah yacni controlsha oo ka ilaalisa inaanu aynan xiiqdu ku kicin oo keliya uma baahnaya tan buufimaadka isku buufinaya markay xiiqdu ku kacdo. Wuxuu u baahanayaa mid isku buufiyo si joogta ah subax walba isku buufiyo oo kuwa aynu sheegaynay steroidsku ku jiraan. Marka waxba la yidhaahdaa ay leeyihiin qolooyinkani wax ka qoraa markii adduunka waxa la arkay xanuunkan oo farabadanaya waxa lala xidhiiriyey dhimashadiisa xanuunkan oo farabadanaysa waxa lala xidhiiriyey in waxa badan ee dadka dilaya uu yahay dadkii oo isticmaalaya un keliya tan marka ay ku kacdoon lagu buufinayo. Deeta markii la bilaabay isticmaalka tan qofka ka ilaalinaysa inay ku kaco xiiqdu dhimashadii hoos bay u dhacday dhimashadii xanuunkan loo dhiminay. Marka fariinta aynu direynaa waxa weeyaan inay dadku ay dhakhtarkiisa qofka xiiqda leh inuu dhakhtarkiisa mar walba la socdo oo mar walba heerka uu taagan yahay lagu daweeyo. Waa maadsan tahay. Ma jiraan xanuuno kale oo ay iyadu sababto oo qofka markay ku dhacdo ku keena inaa xanuunada kale ay? Haa, way sababi kartaa xanuunada ay sababtay iyadu xiiqdu marka qofka yacni muddo badan hayso
waxa ka mid ah xanuun loo yaqaano dhiikarka ku dhaca xididada sambabka pulmonary hypertension baa la oo waxa weyn dhiikarka ku dhaca xididada sambabka marka waxa dhacaya marka qofka muddo badan xanuunkan ku soo noqnoqdo waliba dadka aan xanuunka ugu aan u kontrolaynayn aan si fiican loo daweyn bay ku badan tahay marka xanuunka muddo badan qofka ku soo noqnoqdo waxa dhacaysa mar walba qofkii naqas yaraan buu dareemayaa hawo yaraan hawo yaraantaasi waxay keentaa in xididadu ururiso marka xididka sambabka iyo wadnaha isku xidha ee loo yaqaan pulmonary artery xididkaas wuxuu sameynayaa pressure-kiisa badanaya dhiikar baa ku dhacay xididka dhiikarka ku dhacay wuxuu keenayaa hadhow in wadnaha qaybta midigii ay xanuunsato right-ka qaybta midigii wadno qaybtaas markay xanuunsato hadhow waxay keenaysaa inay sidoo kale saameyso hadhow qaybta kale wadnaha qofku hadhow wadna xanuun yeesho ama wadnuhu shaqada gaabiyo oo loo yaqaan heart failure dabeytaasi ay keeni karto qofku inuu calaamado fara badan oo ka baxsan intan uu xiiqda lahaa yeesho laga yaabana hadhow hadduu la daweyn waayo inuu u dhinto waxaa jira dad kale oo xoogaa la noolaa xiqda oo aakhirkaad arkayso iyagoo codkoodii iyo isbedeleyn waa markii halkee gaadho marka uu qofka codkiisu ilaahay heerka ay soo gaarsiiso sidaynu shaaficiyo markii horeba sheegnay xiiqda ama xiiqda waxaa lala xidhiidhiyaa xanuunada xasaasiyadda ee kale ee lala xidhiidhiyaa dadka xiiqda leh 180 kamidi waxay leeyihiin xasaasiyad jirka meelihiisa kale ku dhacda marka qofka codkiisu isbedelayo kale waxyaabaha keenaya waxa kamida qofkaasi wuxuu leeyahay xasaasiyad kale oo ku dhacday halkan codka sameysa allergic codka sameysa sida larynagaska allergic waxaa la odhan karaa larynchitis ayuu qofkaasi ayuu yeeshay yacni taasaa ku keenaysa marka waxyaabaha lala xidhiidhinaya kale xiiqda ayaa ah waxyaabaha keenaya codka isbedelay okay waad mahadsantay inta badan dadkiinu dhakhaatiirta waxay tagaan xilliga ugu dambeysa amaba stage-ka saddexaad ee xanuunku saddexda labada stage kale heerka ugu adag uu marayo xanuunkani halkiiba ugu wanaagsan markuu marayo in lala tacaalo maadaama hadduu qofku isku arko calaamadihiin hore usoo sheegay kolleyba xanuunka waxaa la dhahdaa sida ugu fiican ee xanuunka loo daweyn karaa waxa weeyaan qofka looga daweyn karaa xanuunka waa mar kasta oo hore loo ogaado marka waxa fiican qofku as soon as possible sida ugu horeysa uu cusbitaal u tegi kara markuu isku arka calaamadaha noocana in uu u tago oo yacni xanuunka iskaga daweeyo dadka balwadaha leh balwadaha isticmaala ama alcohol ha noqoto amaba sigaar ha noqoto amaba baashan shiisha daleera ha noqoto dhibaato intee leeg bay ku keeni kartaa haddii xanuunkaas la nool yihiin ayo waxa weeyaan sidaynu sheegnay waxyaabaha sigaarka oo kale iyo shiishada oo iyada laftirkeeda tubaaka ku jirto waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha kiciya xiiqda marka qofka dee kuwan isticmaalaya waa qof mar walba u bandhigan inay xiiqdii ay ku kacdo oo yacni isagii isticmaalaya wixii xiiqda ku kicinayay mar walba ay isticmaalaya deeto taasi waxay ku keenaysaa inay xiiqdiisii ay noqoto mid aan kontrolnayn oo mar walba qofkii ku kacaysa taasina waxay keeni kartaa sidaynu sheegnay inay noqoto hadhow mid aan kontrolnayn oo qofka dili karta sidoo kale ku sababi karta xanuunada dhiikarka ku dhacay xididkaas sambabka oo ku keeni kara hadhow inuu wadnuhu qofka fadhiisto oo qofka dhimasho ku keeni karta okay waa mahadsantahay xanuunada iyaguna sidoo kale dilaayada khatarta badan ee dhiikarka iyo ay ka mid yihiin iyo sidoo kale cholesterolka oo sidaa sheegtay qeyb kamid a cayilnaanta ay kamid tahay cholesterolka loo aanayo inuu kamid yahay cayilnaanta qeybo kamid ay soo galaan qofka haddiiba ay kuwaas isugu beegmaan ma soo dedejin kartaa maadaama oo ay dhibaateynayso dheefhaafmareenka dhismahan hawadu marto ma keeni kartaa inuu qofku hore degdeg sidii hore ee haddaanu xanuunadaanu la noolayn uu noolaan lahaa kolley inkastoo ay kala madax bannaan yihiin xanuunada dhiikarka kaa subaga oo halka waxay wadaagi karaan oo noqon karo qofka cayilan oo kale actually way soo dedejinaysaa oo way ku yeelanaysaa saameyn waayo tusaale ahaan oo kale dhiikarka oo kale xididadii jidhka tegayay ayuu batay cadaadiskoodii xiiqduna waxay keenaysaa bayn yidhi in xididka xididadan sambabka ka tegaya ee wadnaha tegaya uu farabato cadaadiskoodu dabeeta labadaa dhiikar labaduba culayska waxay saarayaan wadnaha dabeeta qofka waxay u nugleynayaan inuu hore ugu dhaco wadna xanuun ama wadnaha yacni shaqadiisa yareeyo haddii aanu kontrolin labadoodaba okay aad iyo aad baad mahadsantahay maxaad aakhirka fariin u diraysaa dadka inay daawanayaan amaba hadda qofka la nool
ama qofka aan la noolayn bee barnaamijka daawan doona. Excellent. Fariinta aynu dadka u direynaa waxa weeyaan, horta marka koowaad waxyaabaha dhibaatooyinka ee dadkeennu marar badan aad arkaysa waxaa ah in qofkiiyo xiiq leh uu isagu isdhakhtarinayo, wuxuu leeyahay yani xiiq baan leeyahay ama yani xasaasiyad baan leeyahay deeto, kiniin buu ka qaataa farmasiga uu isticmaalaa ama sharoobo yar buu isticmaalaa, wuxuu leeyahay taasaa iga jirta, ama tan yaree buufimaadka uunbu haystaayo yani dhakhtar lama xidho. Marka fariinta ugu horreysa inu direynaa waxa weyan qofka inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho, sharoobooyinka iyo dawooyinka xasaasiyadda steroidska dadku aad bay u isticmaalaan. Xiiqda waxaa loo isticmaalaa markay gaadho stageka ugu dambeeya, heerka ugu dambeeya, keliyana waxa qori kara baa la yidhahdaa dhakhtar takhasus ku ah sambabka iyo intaas. Marka inta hore oo dhan qofku uma baahna dawada noocaas. Marka fariintan dadka u diraya waxa weeyaan in dawooyinka noocaas ay joojiyaan isticmaalkooda, waayo dawooyinkaasi dhibaatooyin aad u fara badan bay leeyihiin. Caruurta yaryar oo kale koriinka way ka joojiyaan oo ilmuhu ma koro, lafaha ibni aadamka way daciifiyaan oo waxay keenaan qofku inuu si fudud u jabo, macaan bay qofka u nuglayaan, dhiigkar bay u nuglayaan, difaaca qofka way daciifiyaan. Marka dawooyinka noocaasi waa heerka ugu dambeeya qofku wuxuu u baahan yahay inuu u qoro uun dhakhtar. Laakiin qofku waa inuu isticmaalo dawooyinkan buufimaadka oo kale ha, iyo sidoo kale haddii qofka xiiqdiisu ka badato maalin wiigii iyo maalin hal habeen bishii, inaynu wax la siinayaa ta buufinta ee ka kontroleysa xanuunka, ee uu qaadanayo daily, uu qaadanayo maalin kasta qaadanayo, oo la yaqaano ko steroidska oo buufina oo laakiin aan ahayn tekniinka ayda. Sidoo kale waxyaabaha qofka ku kicinaya inuu ka fogaado, sida qofkii sigaarkii oo kale inuu ka fogaado oo joojiyo. Ugu dambeyn waxaan u sheegaynaa waxa jira calaamado loo yaqaano danger signs, calaamadaha yacni halista muujinaya ee qofku haddii uu calaamadaha yeesho u baahan yahay inuu si degdeg ah dhakhtar u tago, aanay dawadiis ku filnayn. Waxaa ka mid a kow, haddii qofku yeesho isagiyo jirkiisii uu kalarkiisu isbedelay oo bluug isku bedelay ama madow, qofkiiyo aan hal kelmad ama dhammaystiri karaynin, hal neef aan ku dhammaystiri hadalkii yacni ku adkaaday, qofkiiyo xiskiisii uu isbedelay oo waqtiga ay xiiqdu hayso yacni ku kacsantahay calaamadihii uu leeyahay, qofkiiyo maxay ahayday xoog u neefsanaya oo yacni ay neeftu xoog u dhibayso, dawooyinkii uu qaadanayna ay waxba ka tari waayeen, xiliyadaasoo dhan qofku wuxuu u baahan yahay, qofkaasi wuxuu ku jiraa yacni xaalad halis ah oo laga yaabo haddii aan laga saarin inuu geeriyoodo. Marka waxa faamiliga iyo dadka la jooga ama dadka asxaabtiisa la jooga waqtigaas qofka waxay u baahan yihiin inay si degdeg ugu qaadaan. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabayneynaa barnaamijka caafimaadka oon toddobaadkan kaga hadlaynay asmada amaba xiiqda iyo dhibaatooyinka ay keento. Waxaan filayaa inaad ka bogateen amaba aad si fiican u fahamteen su-aalihii amaba jawaabihii uu dhakhtarku bixinayay. Intan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono xidigkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.